horumarinta aragtiyada cusub ee ganacsiga ay ku soo xoogeysanay Muqdisho ayaa keenay in waqti dheer kadib xeebaha loo dalxiis tago lagu arko doon dalxiis oo casri ah oo ay u dhameystiran yihiin adeegyada fududeynaya in lagu nagaado. Waxaa jira doono yaryar oo ka shaqeynaya xeeliga xeebta, kuwaasi oo dadka qaada badweyntani ugu geeya doonta dalxiis. Waa shaqo abuur laba dhinac ah, mar waxaa ka macaasha dhalinyarada doomaha yaryar wata, marna waxa ay shaqo abuur u noqotay kuwa doonta ka shaqeeya. Cabduqaadir Maxamed Ibraahim waa milkiilaha doonta, waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ugu dhalatay in xilligan loo baahan yahay doon dalxiis oo casri ah. Waxa uuna aragtidan ka soo maanguuriyey doomaha dalxiiska ee caalamka. Waxa uu tilmaamay macaamiisha doonta in ay aad u soo badanayaan waqtiyadii dambe. Marka waxaan arkay baahi ka jirto liido sida doomanka yararka dadka qaataan oo meel dhow gaaraana ka soo noqdaan, waxaan ku fikirnay aniga oo fikirkan igu dhaliyey asxaabteyda ay ka mid yihiin Amino, Maxamed iyo Nuur oo Dubay joogo, oo arrintan aan annagana aan u dabagalnay inaan sidaan u aasaasi lahayn, aan u samayn lahayn doon kaafi karta baahida dadka inay si dalxiis u raacaan oo maqaayad ah oo muddo saacado badda ku maqnaa karto. Ayadiina waxaa noogu qaadatay muddo 5 ilaa 6 bilood samaynteeda. Waa wax aan scratch ka bilownay, eber ka bilownay macnaha. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dhalinyarada u soo dalxiis tegay, waxa ayna ka hadleen waqtiga ay ku qaadanayaan halkan iyo daawashada xeebta qurxoon. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyay meeshan yimaada. Waana barnaamij aad u wanaagsan oo loo sameeyey dadka raba inay waqtigooda kaga faa'iidaystaan ama ku qaataan waqtiyada ay firaaqada yihiin. Runtii waxaan leeyahay qofkii fikraddan sameeyey ama curiyey ama barnaamijkan keenay waxa weeye aad buu ugu mahadsan yahay. Dadkuna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Magaaladuna way u baahan tahay sometimes meelo ay dadku ku nastaan ama ay faamiliyadooda keenaan ama ciyaalkooda ay keenaan. Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan ka soo qayb galo doontaan aad u quruxda badan. Waxaan meeshaan u imaanay inaan farxadda ku qaybsanno. Aadna waa ugu faraxsanaa inaan hawo macaan ku qaadano iyo jawi aad u macaan. Waxaana rajaynayaa insha allah in shacabka kale iyo dhammaan dhalinyarada dhan ay ka soo qaybgali doonaan, ayna kulli wada imaan doonaan insha allah. Aad baan usoo dhaweynayaa arintan doonta, waana loo baahnaa. Marka dadkii fikirkeeda lahaa waxaan leeyahay fikir guuleystay ayaad la timaadeen. Waana ku faraxsannahay inaan qabowgan iyo farxaddan aan ku qaadanayno badda dhexdeeda oo kafeegii, shaahii, cabitaanadii, keegii, wax kasta meeshaan aad ka helaysid, waqti badan aad ku qaadanaysid. Waxay ugu duwan tahay doontaani doomihii hore. Waa maqaayad guureysa oo badda dhex degan. Aamina Cabdikaasim Cabdiraxmaan waa maamulaha doonta. Waxa ay ka hadlaysaa sida loo maareeyo dadka doonta u soo dalxiis taga loona soo dhaweeyo, maadaama mararka qaar dad badan oo doonta buuxdhaafiya ay yimaadaan. Doonta waxyaabaha dadka u sarfiska u qabanaysa waxaa ka mid ah, yacni dadku waa lagu soo dhaweynayaa, waxay siinaysaa cunto, waa sida maqaayad oo kaleeto. Qofku markuu soo fadhiisto wuxuu dhiibaa $5, fadhiga $5 waaye. Markuu cuntada cunaa, cuntada maqaayad waxa oo si caadi cuntada u iibsanayaa. Waxaa jirta mar la qaadaya $15 oo dadka la socodsiinayo xeebta lagu wareejinayo si dalxiis ahaan. Mar kale waxaa jirta oo dadka la wadaayo oo la geynaya jasiiro, inna waa lacag kale, inna waa $30. Markay dadka bay group ahaan iskugu xiran yihiin. Qofka halkan yimaada waxa uu ku qaadan karaa saacado badan isagoo aan wax caajis dareemin. Doontu waxa ay leedahay maqaaxi dadku ay ka heli karaan cunnooyinka fudfudud. Mararka qaar dadka doonta soo raaca waxaa loo dalxiis geeyaa xeebaha, jasiiro iyo warshiq. Doontani nooceeda weli laguma aan arag guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xeebta Liida ee iminkaba ka howlgasho.